حوالي قواني يا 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 انت كوارار سن او تونسكي ايه الحمد لله واحد ما تيه مجران مركا هذا وعام حلو هنا ماشي قوري عارفة او يكفين تونسكي ايه كفين او يكون فادي وهي ضدك مساكين تا ايام هذا بيك حلو هنا اي كان واسي دوت كايدنا هاي يلقى سوي جوزان وفرو تغالينا اتو بلاه رياضة مقرد وان قرتي مركا هذا هالكيد جوكتا وادقالها الليسا هذا عنكون هذا وعان جوكا بعد لي انجوا تولد بعد لي انجوا بعد لي انجوا بعد لي من يرادو يجي لي مركا وا جوبل كشبيلها دحي كترسن تاهي جوبل كشبيلها دحي كترسن تاهي دغمد جوري كترسن تاهي وان غرتي الا اميس ديغان ام تولوين اياد على شباب كسارتين او كيا لا جوبل كشبيلها دحي انت تولوش ان كسارني وحان كسارني دغمد حوالي وحان كسارني دغ تولو ردينو وحان كسارني تولو مقدس كلش waxaan ka saarnay magay waxaan ka saarnay xaal baqdaad xaaloolay toofiq waxaan ka saarnay baqdaad boodale waxaan ka saarnay jiilale baale deema sale suwaare bar dheere gaashaanle waxaan ka saarnay maan dheere raheel umur guule intaas aan ka saarnay intaas ay dadka baabiya yeyay masakiinta ay galeeyay biya ugu deeyay ay xoolay ka qalaayeen ay dadka baabiya yeyay ay dadka dhibaato hayeen marka intaas waa ka saarnay dowladaha dawladda ay gacanta ku jirtaa dowladaha dhamaan deegaanada aad ii sheegtay taliye oo aad sheegtay in al shabaab ka saarteen ma wax dagaal ah ka dhacay mise si nabdoon baad loo wareegteen dadka dhaqanaga la wareegna hadda anaga dhex joogna dowladaha anaga dhex joogno militarkiya dhex joogo waxaan joogo ciidamada garaabista ee shabeelada dhex joogto waxaan dhex joogtay ciidamada deegaanka macalkeeda dhex joogaan anaga hadda dhex joogno bihi hadda meesha ka socday anaga shirooyno anaga hadda dhex joogno dowladaha marka dagaal khabri halka meel kasto ay kula joogaan ama shaqo kasto ay kula jiraan waa kula dagaalaynaa waana iska xiliyeena dowlaha yiraahdo waan gartay in tuulooyinka aad ii sheegtay oo aad al-shabaab kala wareegteen wax dagaalla amiya ka dhacay isku horimaad ah iska horimaad badan aan ugu galay waan iska xiliyeenay waana baxsanay waana jabeen waan iska xiliyeenay waana raacdayna waana ka bixinay dowlaha yiraahdo waana kula dagaal marka warar helayna waxay sheegayaan in al-shabaab tuulooyinka qaar ay wabigi ku soo fureen oo biyo ay dhex fadhiyaan arrinta maxaa ka jira maya meel kale ay ku jiraan ajirto waana sii daba taagayna dowlaha yiraahdo tuulooyin ay ku jiraan oo dabar qabyaanka ay ku jiraan ajirto waana sii daba taagayna deegaanada al-shabaab ka saarteen Balcad iyo Jowhar miyey u dhaxayaan deegaanada hadda al-shabaab ka saarnay waxa waaye degmada Xawaaley iyo degmada Jowhar ay u dhaxayaan marka ciidamada xoogga dalka kaliya miya deegaanka deegaanadaas qabtay mise kuwa dadka deegaanka oo garab beenisiinayaan dadka Soomaaliyeed tirka deegaanka oo waxaadeen loo yaqaan ciidamada dalka ee shabeelle intaas oo garab saarayna kula dagaalay al-shabaab degmada Jowhar iyo degmada Xawaaley haddana degmada Balcad iyo degmada Xawaaley intaga dhaxlay ku jiraan waana laga bixiya dowlaha yiraahdo lufta ilaahayd ma insha Allah waxay xiraay oo meel ku heeriyo jaqada ku duumaalaysaa dowlaha yiraahdo deegaanada qaar oo aad qabsataan waxaa la idin ku eedayaa taliye idinka iyo ciidamaduba in aad deegaanada markaad qabsataan aad ka tagtaan oo al-shabaab ay dib ugu soo laabtaan arrinta ka waran maya dib ugu dhaqaaya degmada meesha meel la qabto al-shabaabka laga bixiyo dib ugu dhaqaaya ma jiro waa kula dagaalaynaa waana iska xiliyeynaa cid kana qeyso ma jirto meel kasta oo la qabto waa hadda kadib waa la degaa waana laga bixiyaa waana la degaa dowlad cid ugu qeyso ma jirto waa yahay dadkii ka waran iyaga deegaanada ugu tagteen xaaladoodu waa sidee wariyow dadka waa baabeen meesha dadka biya loogu deeyay daqligii ay lahaayeen biya loogu deeyay xoolii ay lahaayeen ay kaaba qashto ay ibirka dhigeen ay cuneen wixii dhan waa baabiyeen dadka xuweer waaye masaakiin waaye dadka dowlad waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo in loo weynaado ina macnaa laga soo gaarsiiyo daawo ma haastaan dadka waxaa dhamaysa qaneeco waxaa dhamaysa malaariyo waxaa dhamaysa dowlad fiifo dadka dowlad waxay u baahan yihiin in laga soo gaarsiiyo dowlad yiraahdo ma garato oo waxay inta oo wadanka joogto hay'ade ama intii oo joogto oo macnaha oo ilaahay waxa u dhiibay intii qurbaha joogtay intii waxa u dhiibay intay dadka soo gaaraan oo dadkan ay soo taakuleen soo garab joogsadaan aan jecelnaa ma garato ma jiraan taliye wax shabaab ah oo aad dagaalada ku qabateen ama saraakiil ha noqdaan ama ciidamo ha noqdaan oo shabaab ah wax badan oon qabanaya jirto waxaan qabanayay hay'adana masuuliyadan ku wareejinay marka hay'adana masuuliyaduna xamar miyay u soo qaaday mise halkaas lagu hayaa kuli hay'adana masuuliyadu kuli waa meel ay geeyeen jowr gobolka shabeelada ay geeyeen wixii adiga oo la qabto oo shabaab aan loo qabto hay'ada ku wareejinaa aniga macnaha hadii la sidii ay ku dhaqmo mu dhaqmo dadkani ki soo dhiibo oo gacan oo macnaha ninkana la dagaalin macnaha hadii la hay'ada lagu yaa dhaqan cilinaa lagu yaa askartan macnaha lagu baro
dowladda magaalada wareegaysa ma garad.